شر لغو هول جلين ايايا اغودiga هجامين ايا قرشها اي صوماليا كلاو وريغيسو امنيغا قران ايا وحو كفرمي مغالدا مقدشو سادي عبد تهليل ايا وركان كسو دراي مغالدا مقدشو وسيرك أرمها دبدا يسكاش عالمي عبد السعيد موسى علي وغي وهلين أيام وسير هذا قاشان ديقا حسن حسين حاجي أيام نيقا عبد الله محمد نور تليا ياشا غيدا مدى حوق قدالك إيا بوليس كايا فوري شركة القوه والقلين أيام قدقا هقامين أيا قرشها صوماليا يكلو ريقا يسو أمن قدالك شركة القوه والقلين أيا قدقا أيا وحا كسو قيب قلي حمناكا كلا سعودي هايدها قابل سن أمن قدالك يهير فدرالي يهير دولة قبلاد يا حفظ يدا سرسريع يدالك يدو اللبادة مع الموضي أو سعون دونا اللوغة حدلي دونا سيدي صوماليا يسيب بحضة ساحي بدا دنك أمنيقا وغلو ريقي لهايد مسؤولي يدا سوكيدة أمنيقا دالك يدو اللغو اللفاقورة يو قيمين تلقى برتاي يو هرمرهدي اللقى غاري قرشي يهوري اي قرشها أمنيقا صوماليا وسيركا رمها دبادة يسكاشيك عالميقا عبد السعيد موسى علي وقدبتك تشيدي فريتانك مناسبة دا ايا قودقا كلا دردار من مسؤولي يدو دقرن isagoo na tilmaamay muhiimadda ay leedahay shaqada guddiga laga sugayo iyo qorshayaasha horyaala waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo shirkan maanta aan ku furayno la wareegida amniga qaranka guddigii si istaraatiiji u hagi lahaa ama ka imo hay-adaha dowladda federaalka ama hay-adaha dowlad goboleedka waxaan ku dhawaaqnay guddigan haddaa soo xasuusataan sanadkii hore madaxweynaha hal mar buu wuxuu isugu yeeray prime ministerka ra-iisul wasaaraha oo isagoo maaragtay bil una jira xukuumaddana markaas cusub tahay baa waxaa la isugu yeeray hay-adaha amniga qaranka ee heer dowlad federaal markaasaa go-aankii halkaas lagu qaatay in STP steering committee-ga la sameeyo marka ballanqaadkeenii ahaa inaan fulinta la wareegida amniga Soomaaliya iyo diirranaanteena ah inaan waddankeena annaga dib ula wareegno waxa weeyaan meeshan ka hagi lahayn weyn munaasabaddii intii ay socotay mas-uuliyiinta kale ee kelimadaha ka jeediyay shirka ayaa sidoo kale hoosta ka wada xariiqay muhiimadda ay leedahay fulinta qorshaha Soomaaliya ay kula wareegayso sugidda amniga qaranka iyadoo aan marna la aqbali doonin qorshayaal kale oo aan ku dhisnayn rabitaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxaad la socotaan dalkeena in ciidamo ajnabi ay joogeen muddo ka badan 14 sano afar iyo tobankan sano gudahooda dowlooyina isba bedelay waxaan samaysanay ciidamo qaran oo iskuga jira militariga booliiska naba sugadii usluub waxaan leenahay ciidamo aada u firfircoon oo la tababaray oo aan ku faani karno marka waxaan leeyahay siyaraysinina aqoon badan ay idinku jirta waxaa way khubaro badan baad kaashin doontaan caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedba idinku idinka warsuga labadan maalin waxaa la rabaa inay dib uga isku sameeyaan qorshihii qorshayaalkii Soomaaliya hore u sameeyay STB 1 madki review lagu sameeyay haddaan dib ugu laabano waxaa jirtay mar laga hadlayay in la keeno ciidamada dalka oo loo doodayay oo aanu kaambeen gareynaynay oo aan codsanayna in loo keeno ciidamada sida wasiirku sheegay Cabdi Saciid waxay ahayd 14 sano ka hor caruurtii dhalatay xilligaas maanta way qaan gaareen almost waxaan aad ugu faraxsanahay runtii tiimkii technical-ka ahaa ee ka shaqeynaya shaqadan oo runtii meelo badan aan ka amaano haddana aan ku celinayo gaar ahaan aan aad u jecleystay inkastoo ay wada dadaalayeen saraakiishii dhalinyarada ahayd ee ka socotay ciidanka xoogga dalka oo runtii aad u bogaadinayo taliye waad ku mahadsantahay waxa soo saartay saraakiil wax gal ah wasiirkan waxaan ku idhi markaan baran kulan kala qayb galay waxaan ku idhi maanaan filaynin saraakiil sidaas u dhisan inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed matalaan sida Cabdi Taliil Universal TV Muqdisho waan dhawaan ay soo saareen simada maamul goboleedka Puntland ee markaasi ku aadanaa halka laga gaaro isku hor markaasi isdiidan ee markaasi ku aadan maamulka iyo sidoo kale ciidamada BSF markaasi ka jirta maamul goboleedkaasi Puntland
madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dana ayaa ka hor yimid go'aan dhaqan oo ka soo baxay qaar ka mid ah ismada Puntland kuwaas oo qodobo ka soo saaray khilaafka iyo xiisadda ka dhashay xilka qaadista lagu sameeyay agaasimihii BSF. madaxweyne Dani oo xalay soo saaray qoraal ayaa nasiib darro ku tilmaamay in qayb ka mid ah ismada Puntland ay ku taliyeen in hantida BSF gacanta loo geliyo agaasimihii hore ee hay'addaasi. madaxweynaha Puntland wuxuu go'aanka ismada ku tilmaamay mid dhaawac ku ah dowladnimada Puntland isla markaana dhiirigelinaysa musuqmaasuq iyo boobka hantida dadweynaha ayuu yiri. Dani ayaa si degdeg ah u amray agaasimihii hore ee BSF Maxamuud Cismaan Diano inuu si degdeg ah ku wareejiyo xilkiisa iyo dhammaan hantida uu gacanta ku hayo oo markaas isagu haatan gacantiisa lagu hubo. wafdi oo hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda masiibooyinka ee dowladda federaalk soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen maamulka degmada Garbahaare iyagoo markaas u kurgalaya xaaladda abaareed ee ka jirta halkaas iyo dadka soo barakacay ee ku sugan degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Gedo. warkaasna Garbahaare waxay nooga soo dirtay Zamzam Cabdikariin. ayaa waxaa soo gaaray magaalo madaxda gobolka Gedo Garbahaare wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda abaaraha iyo masiibooyinka Axmed Abubakar Axmed iyo wakiilka xoghayaha guud ee qaramada midoobay. wafdigan ayaa waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey magaalo madaxda gobolka Gedo maamulka ayagoona uga warbixiyey xaaladaha adag ee ay wajahayaan reer miyiga ku tabaaleysan daafaha degmooyinka gobolka Gedo oo xoolihii ay kasoo dhamaadeen. waa kuwan xilli ay la hadleen warbaahinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa una soo gurmaday bal degmada Garbahaare iyo abaaraha ka dilaacay inay nala booqdaan ayaa maanta halkan nala joogo. halka marka waxaan isugu nimid bal in waxay arkeen iyo muxuu ahaa annagana suurweyn u sameyno oo muxuu ahaa ku soo dhaweyna degmada Garbahaare ayagana ay halkan baaq ka diraan oo kulley qayri laanti aan wadnay qaybtooda ay ka qaataan ujeedada marka aan xilkan jiraad u qabanayna intaas weeyo. waxaan leenahay walaalayaal soo dhawaada waxaad la aragteen culaysyadiin haystay ka jiray degmada Garbahaare muxuu ahaa ama guud ahaan gobolka Gedo. marka waxaan leenahay kusoo dhawaada qayridaan baan sii wadnay baryahan kulley maadaama wasaaraddii arrintaas u qaybsanayd iyo wakiilkii hay-adda qaramada midoobay ee qaybta bini-aadamnimada ee maanta nala joogaan waxay noo tahay guul iyo farxad aad u ballaaran. And the opportunity to interact with the representatives of the internally displaced communities. These people are displaced by a severe bout of drought that everyone here tells us the lack of which hawli maane in aan mujno dadaalka ay wadaan oo waliba dadaal wada jira ay wadaan ee dowlad Soomaaliya hay'ada qaramada ee daqbixiyaasha taas oo aan rabno inaan si degdeg ah u gargaarno uguna gurmano dadkana Soomaaliyeed ay dhibaatada abaaro hayaan. Gedo waxay ku jirtaa meelaha aadka u daran oo runtii xaaladaha abaar aad u saameeyeen xilli roobaadyo u dambeeyeen ay ka baaqdeen dadkiina ay dunyadii iyo dadkii ku waxyeeloobeen. dad badan oo la kulana wax noosha in dunyadoodii ay dhammaatay abaaraha awgeed, halkan ay qaxooti ku yihiin wax agaba iyo nolol aysan haysanin. waxaan rajaynayaa inshaallah safarkeen inuu sabab u noqdo in sare loogu qaado howlaha gargaar iyo gurmad halkan ka socda. hay'ado badan ay soo ajiibaan baaqa ay dowladda direyso sidoo kale wadamo badan oo Soomaali saaxiibla ay soo ajiibaan. waxaan rajaynayaa insha Allah xaaladan adag Ilaahay inuu naga samato bixiyo gacmahan isqabsano. runtii dowlad Soomaali dadaal far badan ay wadaa. waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda in halkan ku soo laabano anagoo wafdi wasiirre iyo howlwadeenada dowladda kala duwana si dadkan aan gargaar degdeg oo dowladda fiican soo gaarno insha Allah. waa mahadsantiin. kastay ahaato reer guuraaga ayaa xaalad adag wajahaya kadib markii gebi ahaan xoolahoodii ay dhammaadeen ayna haysan caruurta iyo dumarka wax ay isticmaalaan ama qoraxda ay ka galaan. Zamzam Cabdikariin, Universal TV, Garbahaare. maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen arrimo ku aadan nadaafadda iyo sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda magaalada Muqdisho. maxamed ibraahim bulbul ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho. kulankan oo ku saabsanaa xoojinta nadaafadda iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen hoggaanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana kulankan goobjoog ka ahaa islamarkaana shirgudoominaya
قدومي كحجين كأريمها بلشدة إمام الكوكب الكبنادر بس مع عامر جاكيتي أجاسمها جود إن ذا فضي يبيع سوعلين توكب الكبنادر شرمارك عدو أو ربعين تلاها اللي أيا شيء إن معلمها صوص عذاء إمام الكوكب الكبنادر حوجين دونه قرحنته ين ذا فضي مقدشو إسلامر كان أي شركة جارها وحل سارين بلع ذا ين ذا فضي عاصمة مقدشو waxaan warbixin idin ka siiyo shirki maanta ka dhacay xarunta dawladda hoose ee xamar kaas oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa dardargelinta howlaha nadaafadda caasimadda Muqdisho runtii maalmahan waxa daay roobab saameyn ku yeeshay magaalada Muqdisho dhigayna wasaq qaar ay ka imaatay xaafadaha shirkaas maanta waxa ka soo qayb galay dhamaan maamulada degmooyinka 17 ka degmo iyo 3 deegaan ee caasimadda Muqdisho ilaahay kaaso xooga aan ku saarnay sidii loo dardargeli lahaa howlaha shirka waxa noo shir gudoomiyey gudoomiyey ku xigeen kaarimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir runtii waxaan rabaa marka inaan dhamaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku dhaqan caasimadda Muqdisho aan la wadaago in aan bilaabi doono olole weyn oo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa bilada caasimadda Muqdisho waxaan ka codsanaynaa in dhamaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ay naga qayb qaataan sidii aan kor ugu qaadi lahayn bilicda caasimadda Muqdisho sidoo kale shirkan waxyaabihii looga hadla kamid ahaa in shirkad kamid ah shirkadaha ee caasimadda Muqdisho la siiyay in ay gabi ahaanba ka shaqeyso nadaafadda taasoo hadda si tijaabo loogu bilaabay 6 degmo oo ay kaba hool bilaabeen shaqaalo loo qoray degmooyinka dhamaantood waxaan rajaynaynaa in guud ahaan 17 ka degmo ay gaari doonto shirkadaas inta si kadib maamulada degmooyinka ay nagala soo qayb galeen ku xigeenada arrimayaasha bulshada waxaan kula dardaaranaa sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda caasimadda quruxdiina loo soo celin lahaa magaaladan lahayd sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaan dib u bilaawno inaan bilaawno dhireynta caasimadda Muqdisho guud ahaan waxay noo bilaaban doonaa howlo dardar ah waxaan rajaynaynaa in bulshada gobolka Banaadir ku dhaqan ay nagala qayb qaataan sidoo kale waxaan rabnaa inay dulqaad sameeyaan xilliyada howlaha nadaafadda ay socoto sabarna nala muujiyaan way adag tahay magaalada Muqdisho in xilliyada habeenkii saqdhex laga shaqeeyo sababo la xiriira goobaha lagu talagalay in lagu maareeyo qashinka oo ka fog magaalada banaankeedan ah inay qaadato in gaarigu uu gaaro waqti fog qofka muwaadinka Soomaaliyeedna xilliga uu shaqeynayay adag tahay waxaad ka codsanaynaa marka inaad sabar noo muujisaan nana garab istaagtaa xilliyada idin shaqeynayno محمد إبراهيم بلبل يونيفرسال تي في مقدشو wasaaradda beeraha iyo waraabka ee maamulka goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa agab kale duwan ay ku wareejisay qaar ka mid ah iskaashatooyinka jira gobolka Shabeellada dhexe Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan ka soo diray Jawhar goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta qalab xafiiseed waxay ku wareejiyeen ilaa 5 iskaashato ka mid ah iskaashatooyinka beeraha ee magaalada Jawhar goobta wasaaradda beeraha agab xafiiseedka ay ku wareejinayeen waxaa goob joog ahaa maamulka gobolka Shabeellaha dhexe iyo kan degmada Jawhar agabkan maanta lagu wareejiyay iskaashatooyinka beeraha ayaa waxay ka kooban yihiin laptopyo desktop projector printer xoojiyaha dabka taleefano iyo qalabka internetka waxaa ugu horeen goobta ka hadlay gudoomiyaha xogeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka degmada Jawhar Cili Warsame Faarax duqa magaalada Jawhar Saalax Muude Cali iyo wasiirka xogeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qasim Daqare markii hore waxaan leeyahay waxaan marqaati ka nahay oo aan markii hore aan ugu mahadcelinaa wasaaradda beeraha anaga ka maamul ahaan wali ma arag wasaaradda dhisan oo Hirshabeelle oo iskaashatooyin saan dhiirigelin ugu sameeyay oo horteena keenay waxay ugu tala galeen horteenana ku wareejiyay taas waxaan ku bogaadinaa wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo cidii ka caawisay waxaan marqaati ka ahay gacantii u soo dhiibtay iyo gacantoodiiba inay si sax ah iskaashatooyinka loogu talagalay ay ku wareejiyeen wasiirka beeraha shalay toola ayaan waxaan soo wareegnay oo soo kormeernay xafiisyadii iskaashatooyinka iyo beerahii in badan ayaan soo wareegnay maantaan wuxuu ka jawaabay cabashadoodii iyo waxyaabihii shalay to ay ka cabanayeen ee maalmahan dhahay ay sugayeen qaar ka mid ah sida aad arkaysaan qalabkan quruxda badan leh xafiisadii shalay marna ee xaba aan oolin hadii la dhigo qalabkan waxaan u maleynayaa inuu noqonayo xafiis qof leeyahay iskaashato leedahay ee marka muuqanaya kulankeena maanta wuxuu ku saabsan yahay in la idin gudoonsiiyo qalab
agab oo loogu talagalay in beeraleyda iskaashatooyinka lagu horumariyo qalabkaasoo la siin doono iskaashatooyinkii qaybtan koowaad qaybta labaadna la siin doono kanaaladii qaybta waraabka iyo qaybta wax soo saarka mudane wasiir alaabtaani waxaan la wareegnay 18-kii bishii labaad 2021 waxayna qayb ka yihiin qorshihii 5 mashruuc ee wasaaraddu ay waday qiyaas 40 milyan ay ku baxaysay oo kala duwanaa qaybo ka mid ah qaybtii ugu horeysa ayaan maanta dhiibaynaa dhinaca kale wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle xildhibaan maxamed cumar ciimoy ayaa sheegay qalab xafiiseedkan maanta ay wareejiyeen in uu yahay codsi kaga yimid iskaashatada beeraha wasaaraddana codsigaasi maanta ay fulisay codsigii ka yimid iskaashatooyinka qaarkood macnaha iskaashata hadda waxaan siinayna qaarkood markaa leeyahay waa 5 iskaashato waxaan ugu talagalnay hadduu alhawada la ogolaado waxaan waa bilow waxa kaloo aan ku xuji doonana waxay tahay haddii iskaashato haddii beeraha la yiraahdo wixii lagu waraabi lahaa kanaalo ayagana birban sii doonaa wixii kaleento oo dhimanna oo iskaashatooyinka ahna hadduu alhawada la ogolaado sidaan iyo si kasii fiican ayaanu rabnaa inaanu qalab aanu u guddoonsiino hadduu alhawada la ogolaado Ibrahim Ali Noor TV Universal Jowhar Gudoomiyaha cusub ee la soo magacaabay gobolka Sanaag ayaa waxa uu gaaray caasimadda gobolkaasi Ceregaabo halkaas oo lagu soo dhaweeyay Saciid Muuse ayaa warkan ka soo diray Ceregaabo gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo u dhawaan madaxweynaha Soomaaliland uu magacaabay gobolka Sanaag ayaa maanta waxa si diirran loogu soo dhaweeyay dowladka galbeed ee magaalada Ceregaabo waxaana deegaanka ee dhaabla ee galbeedka Ceregaabo madaxsaabka kaga hortagay mayrka Ceregaabo gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag madax dhaqameed dhalinyaro haween kuwaas oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada Ceregaabo soo dhaweynta kadib waxa ugu horeeyba madaxsaabka ku soo dhaweeyay gobolka mayrka degmada Ceregaabo Ismaaciil Xaaji Nuur gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iyo mas'uuliyiin kale soo dhaweeyayna madaxsaabkeena Usmaa Axmed Cabdi Muuse oo u dhashay gobolkan xamaasada iyo farxadda aynu qabnana waa ku sii wadaynaa insha Allah in ku sii wadnaa weeye balan waxaynu si aynu soo dhaweeynay in ula shaqeyno Muuse gudoomiye ku soo dhawaa guud ahaan gobolkii Sanaag gaar ahaan degmadii Ceergaabo ee magaalada madaxda ahayd reer Ceergaabo ulahoodii oodahoodaba wata ilaa xalay heegan u ahaa soo dhaweyntaada dhexdaa bilood aan xilka hayay waxaan eegayay cidda hanan doonta gobolka oo xilka loo wareegay iyo culayska uu leeyahay waxaa loo soo magaabay ninkii ka bixi lahaa annaga iyo shacabka iyo guddiga nabadgelyadana kii ay ku nasan lahaayeen Cabdi Muuse ama yahay barasaabka waxaan u leenahay gudoomiye ku soo dhawow gobolkaagii Sanaag anigoo ku hadlay maanta waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyihii cusbaa ee gobolka oo gobolkana u dhashay oo reer Sanaaga waxaanu ku leenahay ku soo dhawow gobolkaagii ku soo dhawow degmada Ceergaabo gurigaagii yaada protokolka halka waxa ku soo dhawaynaa dhammaan xarigaagii mahdi dhaqanka oo iska dhan waxaanu ku leenahay ku soo dhawow mudane gudoomiye gacmo furan qalbi furan ku soo dhawow waxaanu leenahay mid aan ka shaqeeyo ku shaqeeyo dadka oo umada u shaqeeyo oo u dhashay maanta la bilaabay saasaanu kugu soo dhaweynaynaa Soomaalidu waxay tahay shaa macalina guud ahaan shacabka gobolka Sanaag tan iyo intii uu soo gaaray xadka u dhexeeya gobolada Sanaag iyo Sanaag waxay reer Sanaag gudoomiyaha ku soo dhaweynayeen iyagoo gamcaysa haysta iyagoo midaysan iyagoo isku mida Axmed Cabdi Muuse Naanays Buuleyo iyo Axmed Isteber waxa cad maanta gobolka ninkii Deberi lahaa inuu madaxweynuhu soo magacaabay ku suganahay xafladii soo dhaweynta bara saabka cusub Axmed Cabdi Muuse oo aanu ku soo dhaweynayno gobolkiisi waxaanu leenahay mudane gudoomiye ku soo dhawow gobolkaagii ugu dambeeytiina gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ka mahadnaqayay soo dhaweyntiisa ayaa yidhi dhammaan bulshada gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceregaabo oo aamintan ku soo beegnay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhaweyntan ballaaran ee aan noo sameeyeen waxa muujiseen dareenkii naga guuxayay mas'uul badan oo gobolkan iga soo horeeyay waxay iman jireen iyagoo Ceregaabo wax looga sheegsheegayo anigu waxaan idiin imaa anigoo ku faraxsan guriga aan tagayo inuu gurigaygii yahay shaki kama qabin warwar kama qabin inay intan iyo in kasii ballaaninba dhici doonto Siciid Muuse Faarax Siciid Qurbaawi Telefishanka Universal magaalada Ceregaabo
sara u kax xoogan ayaa waxa uu ku yimid qiimaha la kala siisto macaayishada ee lagu iibiyo suuqyada ku yaala magaalada Cadaado. Mubaarak Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Cadaado. Kii xoolaha adigu wuxuu marahayaa $35 marahayaa kiishkii, adigu neefka arigaana $15 u taagan yahay, sidaasaysan isku keeni karin. Dalagga ka soo go'a dalka ayaa qiimihii ugu sareeyay ka maraya magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoona raashinkan ay inta badan isticmaalaan dadka isla markaana xilliyada dambe si gaar ah loogu quudiyo xoolaha kadib abaaro ba'an oo ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka. Sare u kaxan ku yimid qiimaha maciishada ayaa noqday mid ka mid ah hadalhaynta ugu badan ee magaalada, inkastoo dhammaan qiimaha maciishada ah suuqyada Cadaado laga dareemayo sare u kac, haddana waxyaabaha sida goonida dadka u saameeya waxaa ka mid ah dalagga ka soo go'a dalka sida galleyda, masagada iyo sarreenka, raashinka diirka leh way yarta in hadda uu ka soo go'o beeraha dalka sababo la xiriira abaaraha ku dhufta gobollada dalka, balse Cadaado waxaa soo gaara mid gawaari looga keeno dalka Itoobiya. Qaar ka mid ah dadka ka adeeganaya suuqyada magaalada Cadaado waxay noo sheegeen in aysan awoodin in ay gataan raashinkani, aysanna ka maarmin oo ay u cunayaan naftooda isla markaana ay ku quudinayaan xoolahooda oo aan haysan wax kale oo ay cunaan. Suuqa neefka $15 $20 buu ka jooga neefka ugu sarreeya, kiiska raashinka xoolaha la siiyaana $15 buu ka jooga. Ma isdabaraysa ilaa Allaan u sheeganay. Adduunka muslimiinta oo dhanna waa ugu baaqaynaa in wixii la heli karana la ka soo gaaro. Aniga naf ahaantayda kiishka habeen iyo maalin laba waqti baan u daadshaa. Xooluhu waa taas maba xisaabnaba. Wixii wax loo daadaadso markay dhintaan hadba wixii dhaqaaqaya wax loo daadshaa. Wixii dhintaan waa laga soo tagaa. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Cadaado oo dhankooda la hadla TV-ga Universal ayaa ka warbixiyay sababaha u qaaliyoobay raashinkani. Sababtu u qaaliyo waxay tahay iyadoo meesha dalabka laga keenayo ay uu ka kacahayo hore alla uga kacahayo iyo raashinkii oo ay yaraado marka dadka shacabku dadkii uu aan la heli karinba qiimada saasay ku kacday. Raashinka wadan badan ka yimaada adugu Itoobiya oo kale waa ka yimaadaa oo waa laga keenaa, adugu beeraha hal dhankaas webiga oo kale beledweyn oo kalena waa ka yimaadaa. Itoobiya oo kale wuxuu kusoo jiraa adugu saddex maalmood ilaa afar uu kusoo jiraa waddada. Dhanka kale waxaa hoos u dhac uu ku yimid qiimaha la kala gata xoolaha nool, taasi oo saameyn ku yeelatay qoysas badan oo xaaladoodu ay noqotay mid cakiran kadib markii qiimaha ay ka baxsadaan xoolaha nool ay ku gada waayeen raashinka ay ku quudi lahaayeen xoolahooda, sida ay markaa noo sheegeen qaar ka mid ah dadka la hadla TV-ga caalamiga ah Universal. Raashinkii xoolaha adigu wuxuu marahayaa $35 marahayaa kiishkii, adigu neefka arigaana $15 u taagan yahay, sidaasaysan isku keeni karin. Xaaladaha noocaas aan taagannahay, gargaar aan u baahannahay, Ilaahay baan uga baahannahay, ummaddiisaan uga baahannahay, ma aragtaa inaan nala ka soo gaaro arrimahaas aan taagannahay. Xaaladahay halkaasu marhayaan, sidaasaan joognaa. Adugu midka la cuno oo dadku cunaahay mataqaana waa nagu ciriiri, midka kalena halkaasu marhaya, xoolihiina waa daadsan yihiin, dhulkay daadsan yihiin, adugu waxay marhayaan, heerheere bay marhayaan. Markaan adugu dayrna waa ku jirnaa, markaan waxaan taagannahay dayrtiyo dhexdeedaan taagannahay, hadda xaaladdu siyaasaysan u hagaagsanay. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado. Kulan lagu taageerayay taliyaha hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isla markaana haatan ah musharax u taagan xilka xildhibaanimada golaha shacabka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaje ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo. Dhammaan odayaasha ka soo jeeda beesha kursiga iska leh iyo kuwa kale ee lagu casuumay ayaa si wada jira u sheegay in Daahir Aadan Cilmiina Qarshe uu yahay shaqsi mudan kursigaasi isla markaana ay siiyeen sida ay hadalka u dhigeen. Xafladdan caaway sidii horba loo sheegay waxay ku saabsan tahay taliyihii hore Jenderaal Dhaqarso, haddana u taagan Ilaahayna aan uga rajaynayno inuu helo, uguna ducaynayno kuna soo dhaweynayno xafladdan. Sidaasay ku saabsan tahay. Waana kaaga mahadcelinaynaa inaad darajadaada jacayliga iyo waayo aragnimadaada inaad maaragta ummaddan masiirkeeda wuxuu dhammaan ku ka mid yahay aad soo raadisid. Waana kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku fududeeyo. Waxtar weyn baanan filaynaa inay maaragtay dadka halkan jooga uga soo baxdo haddii Alla yiraahdo.
كلي إلهي سبحانه وتعالى أي هيا وقف عاو كرسي أصفر سنة هيا وحان لا ذا هيا عاوي لنكي كرسي قاسم قوري كسر ودما حواري ما هيا إيمان كان لها قشو ملك الله وحكسي يو لكن هدان هاي تدبد عاقنا دلي وعاو هالكافر إنه ظاهر آذن علمي نقش واسين واسين وأدين إله وأنا كفريست وكفريست إله إذن كيس أنت كلو هنقريين سي أو هنقريين سي أو كرسي قاسي حلني وها إلهي أقري لنك إلهي أقري عاو الظاهر الله كدقو وأودي من ورمسيسة وحاوي جغالا يلا أو حلوانكو أو اسكسو شرحي أسو مدوانين أو الله دونتي حقيقة سببتو سببتو الجغالا لنو دوانين أو الله دونتا أسو شرحي سيسكهي أو حق الأسو الجيدين أي أقول لك لو تري لمن رجع لأي تري فلك كعب الهال إلى ودي وضاري ولدي لي ووقف بينه زغل على استاغو مشرح داهر آذن علمي نقر شو قابتك هاللي أي يا شيري وعن سرير قلمود وشيري يا وعن وشيري يا رير قلمود وخاسان قال كاي وشيري وحوي أنت وارتي وحب الله قال يا رب قلمود من غنى يوح الليوان توح لسي كعرره وحن غنى الليوان رسمي او ماشي انتوغه او اللي يرادو ورنك محانا يمون التوشق التقين محايا لينه وحوي حق ما اللي يوليه ما ننتي الليوان وضع صور هذه السنة وحا كوير وحال شيء ما يقول لمن حال شيء يقول لما هوايا عن أركا دل برواقع او محان كورالا barwaaqo ah oo dadkiisa ka gaashisan yahay oo dadkiisa ka dhibaateysan yahay baan joognaa ilaahay uu nasiiyo waxyaala yar baan naga maqan wax yar yar oo maqan oo muxuu yahay waa inaan isku tanaasulno ismaqalno wada qabsano oo hal meel u wada jeedsano oo anagu wax qabsano gudoomiyaha gobolka mudug abdirahmaan cali diriis xal ayaa dhinkiisa sheegay inay soo dhaweynayaan musharax daahir aadan cilmi naqarshe liban ajib haaji tv universal gaalkayo mid kamid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa waxa kaga cabanayaan kursiga ay ku lahayeen baarlamaanka markaas ee laga qaatay warkaasna magaalada Muqdisho waxa inooga soo diray Maxamed Cali Wehliye urin ayaa waxa goobta hadalka jeediyay qaar kamida siyaasiyiintii salaadiintii aqoonyahankii iyo haweenkii madasha ku sugnaa kulankan galabta wuxuu daaran yahay kursiga بقول يا أفر هم بقول يا أفر وإليه ذهي بيشة سليمان عبد الله كرسي غاز أورنتي مرحلة ضفر بضان سومري هدي أن تشوغي موالين متخرينين مدلمن ممقنين معرين حربان أها انت دور شغل إيمان يأتي تبيد موالا كل أنه مسؤولين يا ملاحظة قلبي أنه أشيغي إن كرسي غاز هوب بقول يا أفر أو سليمان عبد الله أو لرسو رونتي أو لرسو قلي جلمه إنه عدالة يا رب وحن باهنا عدالة وحن رمنا عدالة كرسي جينا هوب بقول يا أفر وحن باهنا هاي دولة فدرال كصومالية وظهر مدحوين عبد الله فرماجو رئيس الوزراء الرملة إي مدحوينها مع مقابلات الجلمه قرقر إي دمان وحنا لكور استاجي إن أن دورشة ذيك قيب قاعدنا وحنا لكور استاجي اسمدي نقن كحق أولها كرسي بقولي أفر قلها شعبك إن أي صحوان إرجدي إيو لابدي قفود برشيد رأيت كسعودي عاوه وحي كدن بيو وأركي دونتين وحصوب بحدون وزير فور ولا استاجي إلا ديتهم علشان نفرم باب بلاغان السلام جوكت مجرين قديدا مركا ماشين جوكت هدي اي وحي ربع قلدان وهدو تربوت اي سو قرال اللي رادا وحو البساحب يقول عيل عناقينا دلمانين عن تار ربوت سو قرالنا وحو البقلد بيحاين عن نرام يالا نجي سنيا وقديدي بل نجي سنيا مش عناقا نجي سنيا بيشو وحي سي عدو خاد عضي قوانكي كسو بحي دورش كشيكي كسل اسنا بوفكا الوقبتي مغانده نوصر مريو صدح بيشو
waxay ka cabanaysaa in aan lagala tashan masiirka kursiga isla markaana lagu xadgudbay sharafka iyo karaamada dhaqankeeda iyo musharaxiintii xaqa u lahaa inay u tartamaan kursiga, kuwaas oo lagu xabisay hoteelkii ay ka deganaayeen magaalada Buusamareeb. Afar, beeshu waxa ay ka cabanaysaa guddiga doorashooyinka heer caalami, guddiga doorashooyinka heer maamul iyo heer federaal in ay si toos ah u baarmareen kalsoonidii ay ummadda Soomaaliyeed uga ahaayeen inay dhexdhexaad ka ahaadaan doorashooyinka. Shan, beeshu waxay fariin dheer u diraysaa beesha caalamka ra-iisul wasaare Roble iyo guddoomiye Cirre. Guddiga xalinta khilaafaadka ee ku howlan dib u sixitaanka kuraasta muranka ka taagan yahay ee in lagu celiyo doorashada kursiga hoob 104. Maxamed Cali Wehliye, Universal TV, magaalada Muqdisho. Masjidka Daarul Quraan oo gacanta ku hayo Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ku yaala aaga markaasi ceelasha biyaha ayaa waxaa la sheegay in markaasi uu u baahan yahay qarash, markaana ismihiisa looga baahan yahay in dadweynuhu ay ka qayb qaataan si loo dhammaystiro. Warkaasna waxaa Muqdisho ka soo diray Maxamed Ciise Koona. Masjidkan ayaa lagu magacaabaa Daar Al Qur'aan, kaasoo ka koobnaa doona dhowr biyaano, waxaana gacanta ku haya Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ka mid a mashaa'iqda waaweyn ee dalka. Masjidka Daarul Qur'aan ayaa weli waxaa qabya ah dhismihiisa iyadoo ay jirta baahi weyn oo dhanka mutuleelka, shamiitada iyo rinjiga ah, kuwaasoo caqabad ku ah dhammaystirka dhismaha masjidkan. Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ayaa ka warbixiyey dhismaha masjidka Daarul Qur'aan iyo halka uu maraya dhismihiisu, isagoona baaq u diray bulshada Soomaaliyeed kaasoo ku aadan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidkan weyn. waxaanu dushiisa taaganahay meeshii ugu sarraysay masjidkii weynaay oo Daarul Qur'aan oo soo socday maarataya muddooyinkan soo socday. masjidka alxamdulilaahi wuxuu marayaa heer gebangeba ayaa la dhihi karaa. halkan aynu taaganahay waa labadii dabaq meeshii kasii koraysay oo koor dalihi oo iduna dabaq labaad, dabaq saddexaada. alxamdulilaahi waxaa socda saad arkaysaan dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ahow, shaqadii ugu dambaysay oo mutuleelkile oo waxa weeye albaabadii dariishadihile, maaragtaya shamiitadii iyo maaragtaya carramaanyadii, arinta hadda maaragtaya socota arintaas weeye. xadiis saxiixana hoo anfiq yunfaq calayka, wax bixi adigana waxa lagu siiye. xooluhu waxay ku imaan karaan inaad bixisood meelaha wujuuhda khayrka aad wax kula baxdo ayay ku imaan karaan. waana ballan ilaahay rasuulkiisa ka yimiday. waxayse doonayaan inaan caqiide aan u yeelanno oo aanu u rumaysanno sida ilaahay rasuulkiisa leeyihiin. masjidkan Baytullaahi waaye, waxa weeye waxa uu u baahan yahay waa mutuleel gaaraya 4500 oo mitir, mitirkina uu yahay maaragtay lix ugu badni oo lix uu yahay amase 5.8 uu yahay. cid kasta waa ogaa kartaa wixii markaasi aad ka bixi karto ama haddaad wada bixi karto inaad beytkaas ilaahay ugu tabarucdo oo ilaa abadulabad ilaahay subxaana wa tacaala ajirkaaga uu kuu socodsiiyo. ayay qofkii iimaan ula waxna haysta, qofkan wax haysana intuu haysta ayuu bixinayaa, santiba allaha ka dhigo ayuu baxsanayaa. marka insha allahu tacaala annagoo war idinka badinaynin, waxaan ogahay dadku inay masjidka la socdeen ilaahay idankiisa. hadda khaatumadii baa la joogaa, waxaan rabnaa in khaatumada markaas amuurta xusnul khaatima ilaahay la weydiistaa, in maaragtay masaajidka lasoo taageero, in maaragtay mutilaalka la bixiyo, in shamiitada la bixiyo, in carramaayada la bixiyo, in dariishadaha la bixiyo, in albaabada la bixiyo. iyadoo hadda masaajidka dariishadihiisi iyo albaabadiisi dad ayaa qaatay muxsiniina, hal gabar kaliya ayaa waxay qaadatay, dabaqa hoose ayay qaadatay marka oo muxsinad ah. marka insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in masjidkii khaatumow joogaahay in laga wada qayb qaato. annagu waxaan idinku soo bandhigayno masjidka maalintii la bilaabo ilaa haddeer weligiis ma uusan istaagin. waxaan u istaaganahay inaan wixii ilaahay na siiya aan ku bixino, wixii noo kaalmayahayna aan maaragtay kaashanno. masjidkuna waa dhammaana, waa dhow yahay insha allahu tacaala masjid 10,000 qof hal mar ay ku duka karaan oo caalamiya weeye masjidkanu.
قابك أو لسيه قابك مسيد قبضان كود واكد وجهه إن شاء الله تعالى حن رجيهنا كي علم قال قبر الله هاي سومالي سوء مال هذي وما خد يرسل هذا الإلهي جندي الباب كذا اللي قل لها إن إلهي نوقد قال رجيهنا محمد عيسى كونا يونيفرسال تي في مقدشو inta aan taabada waxaan ku soo gabagabeeyay warkeenno deen kaliye maanaayo telefishanka ee Garissa studio ee ku yaala magaalada London aniga tol waayna waan idin la soo xusiinayay inta warka xiga hadii Allah wado golaado aan daawada markala ku wada kulmi doonaa anagu isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.